Shirweynihii koowaad ee looga hadlaya siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama, Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Black, ayaa warkan noo soo diray. Shirweynahani koowaad ee ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ee lagu qabtay magaalada Muqdisho loogana hadlayay siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, cilmi baarayaal Soomaaliyeed, arday iyo waliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ajendaha iyo waxyaabaha looga hadlayay sharaxaad ka bixiyey madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Simad, Cabdikariin Muxuddiin Axmed. Jaamacaddeenna in mudaa iyo cilmiga bulshada gaarsiinaysay oo arday iyo dad aan soo saarnaba magaalada wada joogaan, haddana waa iskudaygii koowaad oo aan rabno inaan ku abuurno cilmi. Conferencega waxaa ka qaybgeli doona halkan ugu soo bandhigi doona haddii ila yiraahdo ilaa 20 beebab 20-kaas waa waxaa sameeyey dad cilmi baarayaal ah oo isugu jira dad jaamacadda dhigto iyo dad jaamacadda dhigo iyo jaamacadda aan ahayn oo banaanka ka yimid. Waxaana rabnay in dadka Soomaaliyeed aan u jihayno nidaam cusub oo ah inay ayaga problemkooda arkaan isla markaasna ay la yimaadaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, madaxa jaamacadda Simad oo munaasabadda furitaanka shirkani ka hadlayay, ayaa sheegay in jaamacaddu sanad waliba mar ay qaban doonto shirkani oo kale si looga hadlo arrimaha horumarinta maamul wanaagga dowladnimo. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego in platformkan sida hadda loo furay, wixii hadda ka dambeeya uu furan yahay, oo jaamacadda Simad sanad walba mar ay ka arrisan doonto arrimaha horumarinta maamul wanaagga dowladnimada. Public policy iyo administration development ayaa looga hadlayaa liiri shirkan. Marka shirkan haddii la yiraahdo sanadle, wuxuu dhali doonaa shirkani journal ku hadla magaciisa shirka iyo jaamacaddaba magaceeda oo hormariya arrimaha public policy-ga. Sida aad ka warhaysaan, muddo dheer jaamacadda Simad waxay ka shaqeyn jirtay horumarinta businesska. Waa ku guuleysatay Faculty of Business and Accountancy iyo Computer and Technology. Waxay qayb muhiima ka qaateen horumarinta ganacsiga Soomaaliya, ha ahaado dhinaca xisaabaadka ama ha ahaado dhinaca tiknoolojiyada. Hadda waqtigii yaa la gaaray la horumarin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dabcan qodobada laga hadlayay shirkan waxaa aad ugu muhiimsanaa arrimaha hadda Soomaalidu ay danaynayso, ka mid tahay constitution, oo ka mid yahay federalismku, oo ka mid yahay rule of law-gu. Waxyaabahaas oo dhan oo ah runtii waxyaabaha hadda Soomaalida ku wada taagan oo calaamad su-aalkooda oo maalin walba oo taagan yahay. Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, oo isagu shirkani furaya ayaa ka mahadceliyey qabanqaabada, waxa uuna tilmaamay inay qayb ka tahay horumarinta bulshada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waan ka mahadnaqaynaa anigoo magaca dowladda ku hadlaya topiga ama ciwaanka la doortay iyo beebar iska halkan laga soo gudbinaya intaba. Waxaad ogtihiin dhammaantiin dowladaha adduunka ugu weyn, kambaniyada waaweyn iyo hay-adaha caalamka ugu waaweyn intaba waxaa haga oo go'aamada ay qaataan iyo ujeedooyinka ay rabaan inay xaqiijiyaan intaba waxaa haga oo go'aamadoodana asal u ah cilmi baaris natiijo ka timid aqoon la dhalaaliyey oo sidan oo kale shirar la qabtay. Ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna intaa kadib waxa ay dhageysteen cilmi baaris kala duwan oo qaar ka mid cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ay sameeyeen, iyagoona si gaargaar iyo si koox kooxba su'aalo uga weydiinayay. Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.